أمينته نشوجنا ما وقت كان حدا ينشوجنا حدا ينشوجنا ووقت كوب صدي غيران شن الريموت ومهمة محور الله هون أقولين كي نجل وحيد ترى هيسان هنا نقول صوب يسان مرحبا في عن ما دراه إنه عالم مركب سكون نمانه وأنا وانك هو كاهي إن بقول يقال سواق هذا أما ده ما هو بايلس كبالغ غوري كراي إن قفك صار نجم بيدو خلاص تكمل مش هو حق قري لكن وحيد كلا ده حسكنه أنا ساون وجلاتش معاولبا وبشا بركاسان رمضان هاي سوكي مدان معلمينتا ولمدا مسولينتا دولدا بهذا قرايدا يمودا كبرا وحنا جراها لغوفالان غياس لماركا لغولا فغورا بوكتا صماريدو غرطو يضوش معاولبا هلغا رمضان تجراها لغوسو مدى خاتير ولمو يا غويان اسلامركا نسوشي دي نحر كبوغا دبدا جراها يا فالانغيا برنامج كوحاسوكا بنغابي اسلامركا نسوى اغاسيمي golaha qoyahanka ee samatali ee magaalada burco aqoyahan abd alrahman maxamed abdi abd alrahman herer oo ku martii ha golahan ayaa si xeel dheer oo kooban uga waramay isla markaana u soo gudbiyay buuga xilkas oo ah buug cilmiya gudoomiyaha golaha samatali abd alrahman ali ahmed mayor ku xigeenka degmada burco iyo mudan kale oo halkaas ka hadlay ayaa u mahadnaqay golaha samatali barnaamijkan cilmiyeysan ee ku kulminayaan haldoorka iyo labeenta magaalada burco had cilinaya dhamaan xubnaha qoyaanka halkan fadhiya ay isugu yimi inay iswaydaarsadaan wixii ay isku dhaamaan ee aqoona aqoonina waa iswaydaarsi qofba in buu hayaa marka haddii la iswaydaarsanayo qof waliba qofka kale intuu hayo uu gudbinayo ama gruub waliba gruubka kale waxay hayaan ay u gudbinayaan tawucani taas weeye aan kale waxaan hadalaynayaa team kan Samitalis runtii dhowrto Ramadaan ba hawshan gacanta ku hayay aan waa haw runtii qiimaheeda leh aan akhriski iyo qoraalkii iyo wacdigii diiniga ha iyo isu gudbintii taariikhda wax badan ba lagaga faa'iideysan kara halkan aad iyo aad ban ayagana ugu mahadcelinayna qodobka labaad amintaynu joognaa ama waqtigan hadda aynu joognaa waa waqti koobsaday ugu yaraan shan arrimood oo muhiim ah oo ay tahay inaan xasuusnaano waxaanu joognaa bishii Ramadaan waa kow waxaanu joognaa 10kii dambe waa laba waanta waa 23 bishu oo 10ka dhexel 10ka dambe laftooda maalmaha igtiiska ah aan waynu garan karaa iyo khayrka laga filaayo gaar ahaan habeenadooda waa 3 waxaanu joognaa maalin jimca ah waa 4 waxaanu joognaa saacad bacda al-casr ah waxa weeyaan yani waxa markaad isu geyso waxa weeyaan furs baa ku jira runtii aad iyo aad u qaali ah oo ay muhiim tahay inaad ku baraarugsanaato waqtigan oo kale waqtigii Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam oo duceysan jiray duceynkiisina waxa kamid ahaa saacadahan oo kale Allahumma inni a'udubika min al-bukhli bal waxaan bakhaylnimada leeyahay iyo halka ay yani diinta ka taalo positionka ay ka taalo ay ajeeb saacad ugu qaalisanayd ayaa Nabigu Ilaahay ka magan gelaya bakhaylnimo inuu qof bakhayla waahado اللهم إني أعوذ بك من البخل وأعوذ بك من الجبن فلين مده أي أيضا الله مده والنبي قلت لك مغن قلي وأعوذ بك أن أرد إلى أرذل العمر وحن كروا إلهي كمغن قلي أبو كدو عيسان شريك النبي قلت عليه الصلاة والسلام قبوغا قفك أغنغضو قف لليالو عقل جيسونا تغي عقل جيسونا تغي ولو عليو الى ارذل العمر يعني الى الطفل عرور نمو عن عقل الهين او كلا او حياب النبي عليه الصلاة والسلام او الهي كما قنقل شريم وحكما قنقل شريم من فتنة الدنيا الدنيا وفتن قولها سمطاليس وقولتي رمضانتي صدحات برنامج كان سيحي لو قبل جمعة كستان رنتي وحولي أنا قبلنا
markii hore waxaan ku bilaawnay ashqaas kooban sida 20 shan iyo toban oo kale ilaa rabanaaladii tabana aad konton iyo lixdan qof dadka isugu yimaaday aan gaarsiinay runtii barnaamijyada ugu muhiimsan ee aan ugu talagalay waxa ahaa in qoraalka iyo akhriska aan ku bilaawnay markii ugu horeysay in buug la soo akhriyo dabeytana waxa weeye la gorfeeyo rabanaalada dhawaan waxaan ku darnay in mowduucyo la sameeyo sidii jimaha dhawaato mowduucyo baxay loo yaqaanay caafimaadkeena iyadoo laga hadlayay carqaladaha iyo xalka caafimaadka gobolka togdheer runtii laga hadlayay waxa noo qorsheysan bilaha soo socda ama hadduu ilaahay la kafsiyo rabanaalada dambaba inaan ku darno doodo iyo sidoo kale cilmi baarisiyo iyo sidoo kale talasujeedin iyo sidoo kale tababaro ku saabsan habqoraalka tolmo iyo sidoo kale akhriska oo kale iyaga runtii waxa weeye aan ku darno intayna halkan joogta wax oran karaa waa marka laleeyahay miida ama dheergaradka ama aqoonyahanka degmadeena ama gobolkeena togdheer weeyaan abcshaani maanta waa cabdiraxmaan noo soo jeedinayo jimcihii hore oo sheekh doctor ina cali cabdi noo soo jeedinayay labadii cisho wax badan badan baa ka faa'iday intay la midka timiyey ka badanna ka sii fiican dayeyna ku ekaan haddii alla ka dhiga rabadaanade xilliyada kale qudheeda reebraa waxay aada ugu baahay badan yihiin dood cilmiyeed dood cilmiyaalka noo soo abaabisheen laba saddex qof lagu marti qaado isla rogrogaan haddii alla ka dhigo wax badan badan baana faa'iday doona tiimka inoo soo abaabulay barnaamijkan aada iyo aada iyo aada baa runtii ugu mahadcelinayaa waanan ku bogaadinayaa waanan ku dhiirigelayaa runtii fikirka quruxda badan ee aadka iyo aadka u mudan ay inoo soo abaabuleen runtii waa waqtigii koobaad runtii intii mawduucan socday anigu aan ka soo qayb galo galabta weliba mawduuc runtii iyo buug runtii aada iyo aada u qoto dheer oo aqoonyahan cabdiraxmaan oo soo jeediyey dee waynu arkinayo qof kasta oo damiirle aada iyo aada buu usi jeclaysanayay inuu runtii kusii socdo haddana waqtiga ayaan u saamaxayn marka runtii aqoonyahankii ka horreeyey ee midba buug isdul taagina waxaan odhan karaa intaa iyo in ka badan unbay runtii ay sii mudnahay أحمد محمد إبراهيم بقرة CBTV برعو واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عندكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها